Komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa magaalada Ceyr Gaabo ka bilaabay tababarka shaqaalaha ka hawlgali doona qaybinta kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland. Tababarkan ayaa socon doona muddo 4 maalmood kaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan shaqaalaha qaybin doona kaarkaasi. Waxana goobtii tababarkaasi lagu bixinayo oo ahayd jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceyr Gaabo goob joogayaalka ahaa barasaabka gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka iyo qaar ka mid ah xubnaha Komishinka doorashooyinka Soomaaliland ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay afay Komishanka doorashooyinka Soomaaliland Saciid Cali Muuse oo faahfaahin ka bixiyay tababarkaasi bilowday. Waxaan halka ka bilowday jaamacadda Sanaag. Tababarkii ardada qaybtii hore oo soconaya berri iyo maanta iyo berito, qaybta kalena saa dambe iyo maalinta ku xigta ayay tababarka ardaydu geli doonaan. Ardaydaasi waa ardayda qaybin doonta kaadharka ee goobaha uu ka kooban yahay gobolka Sanaag tagi doona haddii eebba idmo. Waxaanu jecelnahay sabtideeda haddii Ilaahay na gaadhsiiyo in hawsha kaar qaybintu ee gobolka Sanaag guud ahaan ay ka bilaabato. Waxaa yimid saaka qalabkii iyo kaadharkii iyagana lagu hawlgalayay oo gaadhi weyn oo halkaa dambe yaalla uu sido mar dhow laga rogi doono oo halkaa ugu dejin doono isagana. Qalabkaasina waa kii aynu ku shaqaynaynay iyo kaadharkii iyo wax alaale wixii la socday. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo sheegay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag inay ka qayb qaadan doonaan amniga deegaanada laga qaybinayo kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland. Waxaanu joognaa waxa weeye waa jaamacadda Ceyr Gaabo ee gobolka Sanaag. Runtii sida uu Saciid Cali Muuse oo chairman malatiimkan u ah ee komishinka uu iftiibiyey, waxa aanu soo dhaweynaynaa guud ahaanba komishinka iyo shaqada ay wadaan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin kuna soo dhawaada guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaanu diyaar u nahay haddii aanu nahay maamulka gobolka Sanaag in aanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno nabadgelyada iyo kaarqabbixintaba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan dadweynaha ku baraarujinayaa gobolka Sanaag inaynu nabadda adkayno, kaararkaana si nabad ah oo qiimo badan aynu u qaadano haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyr Gaabo.